halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ku FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankaygu yahay bbcsomali.com. aroris suubani dilkiin baa khayrtan adeegaysatay waa jimcihii 24ka July saacadda Afrikada bari haatan waxay tilmaamaysaa 7:00 oo goowa wararkan idaacaddan subaxnimo idin ku haynaa waxa kamida masaajidka ayaa Sofia oo markii ugu horeysay 80 sano iyo dheeraad maanta salaad jamaaca lagu ogeeyo dadka ku barakacay fatahaada wabiga shabeelle reerafko iyo maxay ku sugan yihiin adgooyo aad iyo aad bay ula gaala dhacaysa dhibaatadii iyo fatahaadkii wabiga shabeelle oo ku fatahamay 3 maalmoodoo ay sii maraysaa wax gurmada ama wax caawin hay'ad gargaar ama haday tahay dowladda federaalka waxna soo gaaray ma hayno wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo sheegtay in dhallaan badan aanay helin tacliin iyo dhammaantiin dhegaystay oo haddana muuxay hadalkiiye nin dib badan walaa'ile ma jiro ama ku dheerayne ha yeeshee nin waliba dhan buu ka arkayaa awrka dheeliyane wax shisheeya doodoobaya noo dhegami waaye dad inaan ka hadallaan rabnaa kuna dhaqaaqnaaye waa soomaalida qaarkood oo tixo ka tiriyay shirkii Luusamar Rabiya wixii ka soo baxay wararkii ciyaaraha intaa dheer soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaajiyaan oo Axmed Nagaashiina waa idin la socodsiinayaa subax wanaagsan saaxiibayaal waa tahay qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyana dhegeystayaal bal marka hore warkii dunida iyo isla Ciise Xaaji Cabdulle Ciise mahadsanid Axmed madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu baajiyay kulan muhiim ah oo doorashada ka hor ah uu xisbiga jamhuuriga ku yeelan lahaa magaalada Florida bisha soo socota kadib markii uu gobolkaasi uu dib ugu soo laba kacleeyay fayraska corona. Mr. Trump waxa uu sheegay inaan la joogin waqtigii ku habboonaa kulankaasi iyadoo la filayo inuu khudbad kuwii horey looga bartay ka duwan uu soo jeediyo xilli ay doorashada soo fool leedahay. Go'aanka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dalka Mareykanka laga diiwaangeliyay ku dhawaad 4 milyan oo kiiso fayraska corona ah oo kor u dhaafay 4 milyan iyadoo 2 toddobaad ugu dambeeyay oo kaliyana la diiwaangeliyay 1 milyan oo kiiso cusub. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhammaaday shirkii indha la'aanta lahaa ee loola lahaa Shiinaha, rajada laga qabay inuu Shiinaha isu bedeli doono ay qalad ahayd. Pompeo oo ka hadlayay California wuxuu khudbadiisa shiishka uu ku saaray Washington inay sii wadeyso wadahadallada ay Beijing la yeelanayso isagoo ka digay waa haddii uu yiri dunida xorta ah uu Shiinaha wax ka bedeli waayo ay iyagu wax badan bedeli doonaan. Mareykanka iyo Britain ayaa Ruushka ku eedeeyay tijaabada gantaalada hawada sare ee looga hortagay dayax gacmeedyada. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi waxay sheegeen inay arrintan aad ugu kurgalayaan. Ruushkana wuxuu sheegayaa inuu doonayo heshiisada xakamaynta hubka in loo ballaariyo hawada sare. Diyaarad laga leeyahay dalka Iran oo hawada dalka Suuriya maraysay ayaa la sheegay diyaarad dagaal oo loo malaynayo inuu Mareykanka leeyahay inay ku amartay inay wadada ay ka duuleyso ay meel kale uga jahayso. Muuqaal gudaha diyaaradda rakaabka laga duubayo oo dhacdadan muujinaya ayaa laga arkay rakaabka oo si halhaleela u xiranaya jaakadda badbaadada iyo qalabka neefsiga ku caawiyo. Mareykanka iyo Israa'iil toona dhacdadaasi kama aysan hadl. Ugu dambeyntiina qabuur wadareed ayaa laga helay magaalada Omdurman ee dalka Suudaan iyadoo qabrigaasi lagu waasay 28 qof. Wararka ka imaanaya dalka Suudaanna waxay sheegayaan inuu jiro inay dadkaasi noqon karaan askar loo laayay afgambiga la damcay in madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir lagu afgambiyo 30 sano ka hor. Aan dib idin kugu celiyo Axmed iyo qodobada kale ee caalamka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay dhegeystayaal u diyaar garoobaa qaybaha kale barnaamijka. Aku bilaabay dhegeystayaal waxa maanta markii ugu horeysay muddo 86 sano ah salaad jamaaca lagu ogeeyaa masaajidka taariikhiga ah ee Hagia Sophia ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku yaala, kaas oo ahaan jiray madxaf, haatanse maxkamadda dalka Turkigu ay burisay qaraarkii uu agaa madxafka lagaga dhigay. Arrintan ayaa aad ay ugu riyaaqeen shacabka dalkaasi badankooda iyo muslimiinta duniduba. Furitaanka masaajidka waxaa kale oo dheer in maanta oo 24ka July ah si ula kaca loogu beegay furitaanka masaajidkan oo ay tahay maantu maalin taariikh gaara u leh Turkiga. Bashiir Macalin Khaliif oo degan magaalada Istanbul ayaa iga waramay furitaanka Hagia Sophia iyo sida shacabku u soo dhaweeyeen.
intii dawladda Turkiga ay calaamisay in ayaa Sofia dib loogu celin doono masiixiga ahaan jirtay aragtida iyo dareenka shacabka Turkiga guud ahaan aad ayuu u qabsanaa way jirtay dad dhalinsanaa go'aanka madaxweynaha iyo maxkamaduba oo aga tira badan yahay sida la dhigi karo markii la fiiriyo shacabka Turkiga miisaankiisa dadka soo dhaweynaya ee aadka arrintaa ula dhacsanay xamaasadaysan ayaa badan ayaa la dhigi karaa gaar ahaan marka dhanka siyaasadda aan ka fiirino xisbiyada mucaaradka ah ee dhammaantood markii laga reebo xisbiga cilmaaniga ah ee uu aasaasay Mustafa Kamal Atatürk inta kale si kala hadl la'aan ay u soo dhaweeyeen marka guud ahaan waddanka Turkiga waxaa la dhihi karaa waxay shacabku dareen dhanka soo dhaweynta ayay si xoog looga muujiyeen dad diidana way jiraan wada Atatürk baa ka dhigay madxaf laakiin in masaajidkiisii lagu soo celiyo muddu socday dadaalkaasi oo dad badan oo Turkiga ay wadeen bal hadda taariikhdaasi goortay soo bilaabantay wax yar oo faahfaahina naga sii Axmedow wixii ka dambeeyay 80-yadii qarnigii tagay waxaa jirtay doodo aad u badnaa oo ka soo baxayay bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa u badnaa dadka dhalinyarada ah ee u janjeera dhanka maragdiinta waliba reer Istanbul iyo axdaabta qayb ka mid ah ayaa in badan u ololeynayay in Aya Sofia dib loogu soo celiyo masjidkii ay ahaan jirtay muddo shan qarni ku dhow maxkamadaha mara la geeyay maxkamadihiina way soo celiyeen si gaar ah waliba dadaaladan waxay soo xoogaysteen sanadadii u dambeeyay ee ay xilka hayeen xisbigan talada haya ee la yiraahdo xisbiga cadaaladda iyo horumarka marka way soo xoogaysanaysay hadda ayayna ku soo beegantay in si toos ah go'aanka loo saxiixo maanta oo 24-kii Juulaay oo Jimco ah ayaa salaadii ugu horeysay jamaaca lagu tukanaya Aya Sofia 24-ka Juulaayna waxay u leedahay tilmaan gaar ah dawladda Turkiga iyo shacabkaba oo mid siyaasiya iyo mid ijtimaaciyaba ah bal hadda taariikhdaas loogu soo beegay iyo sababaha ka dambeeya maxaad faahfaahin ka bixin kartaa Axmed waa sida aad sheegtay 24-ka Juulaay dadka shacabka ee Turkiga iyo dawladda Turkiga guud ahaan waa maalin ay taariikh weyn ku leh ka sidaas darteed ayaa waxa u muuqataa in ay maalinta lagu soo beegay 24-kii ee siyaasiyan marka aan fiirino waxa ay ku beegan tahay heshiis cadaadis badan lagu saaray dawladdii ama jamhuuriyaddan cusub kadib markii la riday khilaafadii Cumaaniinta oo muddo dheer ka talinaysay waddankan marka Luzana heshiiskii la dhihi jiray ayaa waxaa cadaadis badan oo ilaa haddaba waddanka Turkigu saaran oo 100 sano jirsan doona dhowr sano kadib ayaa heshiisyo iyaga caqabad ku ahaa laga saxiixday marka waxay aaminsan yihiin oo lagu soo beegay oo shacabku ama saxaafadda gudihii ay qoraysaa dadkuna ay ku sheegayaan in ay uga dhigan tahay madax bannaani labaad oo maalinkii Maxamed Faatix uu qabsaday inay uga dhigan tahay furasho labaad sidaas ayay dadku u dhigayaan in loogu soo aadiyay furitaanka jiray ee masjidka Aya Sofia markii ugu horeysay uu dhismuhu ahaan jiray kaniisad markii dambena masaajid laga dhigay waxa ku yaala sawirro la xiriira diinta masiixiyadda oo weli ku yaala masaajidka Daaral Iftaaga Turkigu ma ka hadashay sida ay ugu ansaxayso salaadu meesha muuqaaladaasi ay ku yaalaan ama sawiradaasi Masjidka Aya Sofia taariikhaha kala duwana soo maray sida aan horeba u soo sheegnay waxaa ku yaala sida ka dhawaajisayba sawiradii diinta Kristanku ay qabtay oo Nabi Ciise Alayhi Salaam iyo Maryam iyo malaa'igta qayba kamida iyo ayaa ku sharaxan gudaha marka waxay sheegtay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee waddankan Turkiga oo hadda si toos ah ugu hoostagaya masjidku in aan haba yaraatay wax bedelada lagu sameyn doonin arrintaasina ma aha mid hadda cusub ee taariikhiyan xilligii Maxamed Faatix uu masjidka u bedelay lafteedu bedelad noocaas ma uusan ku sameynin marka waa wax taariikhi ah taariikhdani marka in ay sii jirto darteed lama taabanayo sida ay sheegeen balse waxaa jiri doonta xilliyada salaadaha in la asuuri doono ama la dabooli doono sawirada salaadu inta ay socoto salaadu marka ay dhamaatana in sidii caadiga ahayd uu ahaan doono haba yaraatee wax bedel ana inaan lagu sameynaynin ayay wasaaraddu awqaafta iyo arrimaha diinta ay sheegeen Bashir Macalin Khalifa ayuu kaasi ahaa oo degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo khadka taleefanka igu waramayo faahfaahinayay furitaanka masaajidkaas ee Aya Sofia ee maanta salaadii jamaacada ahayd ee ugu horeysay lagu tukanayo muddo dheer kadib. Waa tahay dhegeystayaal bal haatan aynu eegno wararka Soomaalida ee kumanaan qof oo ku barakacay fatahaadaha wabiga Shabeelle ee deegaanada Afkooye ayaa sheegayay in aan weli la gaadhsiinin gurmadka ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in lacag nus milyan doolar ah ay si degdeg ah u gaadhsiin doonto deegaanada nada ay dadku ku fatay dadku aafeeyeen Axmed Abukar Axmed Tangi oo kamid ah dadka ku barakacay fatahaadaha Afkooye ayaa sida xaaladoodu tahay waxa uga waramay Xasan Shaa Umar
أدعو يا أدي أدعو إن الله جل وعلا إسحاق لواصلي فتحه كويج شبلة أو كفتحه مي كان عدى ابن عي فتح إسحاق الموضوع في مرة إسحاق أن واحد بور مدا أما واحد أو عاون حياة جرجارة أما بيت هاي دولة بسرعة واحد مشوق جاري يجان كي أن ويران شم بقوله فش ياكل حي أو قد يجي كلا يدك في كلا ولا له هذا إسحاق درسنا يا الله جل وعلا عيان فساد بدن يبري يبي جلي وأتقان إن مرفة هذا دعوي يواكب إلى وأخذ بدن حي ما له بدن كقائل دامني إذا عادي يان كهذا لي أو تلفشني بيان كيان مي أو مال والبنك هذا لي يلنا واحد معني أو بس كي سامين كلها شعب في سوماليات مقاطع ترى أفجوي هديهم أنت أبداً وارد جديك أفجوي وجديك يجديان بحثور يكون الوطن كأكتوبر وارد مثلاً أدوكو مو واحد كم متعدد كبيه أي بركعيان فعلا هذه أك بغلطي بفراغك نشديت بس في حالة دردعة يان بيجي فتراتك أن إلا يهدنا محاينا واحد هي جرجارة أن بجهنا كل يحق صدعها إن دولد سومالي أي شلي بلانقابي لعق أن شنبغل كون جاريسو أن أمنا ملاينا يو دكي فتحات كخبصري يواتر حيثتي إن في واضح طلاغو طلق لإني أجاري دونتو أن أبقي كلي وانو لأبنعي مالو حاواي أن يواتر بضان أن دكي يدي أبتاقنين أن مالو حدي دكي يدي أبتاقنين dadku maadaama guriyihii ay ka barakaceen oo biyo ay barakiciyeen oo ay joogan banaanka degmada Afgooye waa sidee xaaladoodu sawir bal ka bixi xaaladda dadkaasi ku sugan banaanka degmada Afgooye hadda waa dareemi kartaa 100 qoys oo qaxay xaaladoodi ma sahlana mana qiyaasana fikir ahaan dad waxa way u baahan gacan qabasho oo guriyahoodii biyo ka galay kaliye ma rawaana in yadii fatahaad ka sameeyay laga qabtay waxay u baahan yihiin ayay in dib loo dhiso guriyahoodii hadii biyaha laga saaro oo noloshoodii dib loo abuuro ee waxay ma haystaan wax hadda caawino ama gurmad degdeg ah oo xaalad dinaadnimo ka taagan ka waran marka maadaama biyihii wali guriyihii dhex jiifaan oo dadkiina ay ka maqan yihiin cabsi intee leeg ayaad ka qabtaan in cudurro dilaacaan boqolkiiba boqol waxaan ka qabnaa inay cudurrada ka dilaacaan meesha waxa ku nool dalanyaro iyo caruur iyo waayeel iyo wiil intaba aan duqoshin marka intaasoo qaxay oo haddana aan wadigii biyo fatahaadka markuu sameeyay waxa ka dhalan karo bakteeriya iyo bahalo iyo masas ayuu wataa marka dadkii waa iska dhibaataysan yihiin cid maanta garab taagan oo hadda macnihii ama gurmad oo fidinayso oo aan hadda hayno aan dhihi karno mas-uuliyiin koonfurdadeed naga soo gaartay ama dawladda dhexe naga soo gaaray ma hayno ilaa iminka inkastoo baahida halka ka jirta ay baaxad weyn tahay haddana waxa ugu daran oo aad leedahay degdeg ayay dadkaasi ugu baahan yihiin maxay yihiin baahidooda mid hadda kala qaadnaysa ma ahan balse markaan ku soo koobo baahida ugu badan maanta waxay tahay in dadka la daala dhacaya ee macluusha iyo dhaxanta iyo ilaanta in hadii wax loo qabanayo ay wax qabasho jirto iyo Soomaalinimo in loo gurmado loo wada istaago haday tahay koonfur galbeed haday tahay mid federaal ah kasi waxa uu ahaa Axmed Tangi Abukar oo kamid ah dadka ay saameeyeen daadadka ku fatahay Afgooye oo warramayay Xasan Sheekh Umar qaar kamid ah dhageystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya hadaba arintaasi ayaa fariimooga Facebook ga noo soo mariyay waxana kamid ah Farax Bashiir oo jooga magaalada Garoowe waxaan u leeyahay shacabka reer Afgooye runtii waxay ku sugan yihiin duruufo nololeed oo aad u adag dawladduna waxaad moodaa inay indhaha iyo dhagahaba ka xidhatay oo ay shirar iyo arrimo kale iskaga mashquulsan tahay waxaan leeyahay dawladdu waa inay shacabka reer Afgooye u gurmato oo sidii ay ugu gurmatay reer Baladweyne iyo reer Qardho Maxamed Yasiin Ibraahin oo jooga Baydhabo ayaa isaguna waxa uu leeyahay runtii barakacayaasha wabiga Shabeelle lama qiyaasi karo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waxayna u baahan yihiin garab dawladeed iyo mid shacabba haddii indhaha laga daawadana waxaa ka dhalan kara macaluul gaajo iyo cudurro ku habsada dadka masaakiinta ah qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya daadadka ku fatahay Afgooye ayay kuwaas ahaayeen halka dhageystayaal wali nagala socotaana waa BBC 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 waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba
waatay dhageystayaal wararkii Soomaalidaynu wali ku jirnaa ee wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa sheegtay in 620 degsiimo oo kamid ah degsiimooyinka ay dadku degan yihiin ee Soomaaliland oo tiradoodu tahay 1500 oo goobood aanay ka jirin haba yaraatee waxbarashada aasaasiga ah taasoo ka dhigan in 400% dhallaanka gaaray da'da waxbarashada ee degsiimooyinka ku nool aanay helin tacliinta ay u baahnaayeen hadaba daraasadan ay sameysay wasaaraddu iyo waxa uga meeliyay laba baahida loo ogaaday ayaan waxaan wax ka weydiiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Bakor oo aan khadka taleefanka ee magaalada Hargeysa kula xiriiray ugu horeyna wuxuu faahfaahinayaa daraasadan ay sameeyeen ay wasaaraddu sameysay bal hadda waxa ay tahay horta macnaha degsiimo waa meel kasto qof degiin baa degsiimo isla qaatay wasaaraddu in loo bixiyo iyadoo la tixraacayo marka warbixin hore soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka meel kasto arday ku nool yahay ama dad reer Soomaaliland degan yihiin tiradooda ama ha yaraato ama ha badato aan magaalooyinka waaweyn hayn baa tiradaas marka ay ka timi 1500 degsiimo Soomaaliland oo ka kooban tahay 1500 ka mid ah ayaanay ka dhisnayn iskuuladii hoose dhexe ee xaq u lahaayeen ardayda in wax looga dhiso marka qorshaha wasaaradda iyo qorshaha qaranku yaan in ardi kasta la gaarsiiyo waxbarashada aasaasiga ah dugsiyada hoose dhexe iyo sareba oo ardaygu marka meel kasta ku heli karayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland baan waajibnay arinta marka maxaa sababay baad u malaynaysaan in ay degsiimooyinka tiradoodu ay inta dhan tahay wax dugsi ah oo aasaasi iyo tacliinta aasaasiga ah ay waayaan maxaa sababa waxa uu sababay horta waa juqraafi ahaan dee Soomaaliland waa dal baaran meelaha qaar dadku ku urursan yihiin oo dad badan baa meel wada degan meelaha qaarna dadku way filaqsan yihiin marka qofka dee ilmaha yar ee hooyadii ama aabihii ay dejiyeen meel gaar ah iyagoo laba reer ama saddex reer ama saddex guri meel ku degan dee isagu aad kuma laha inuu dee halkaa degay laakiin wasaaradda iyo xukuumadda waxaa waajib ka saaray ilmaha yar si loo gaarsiin lahaa waxbarasho marka iyadoo la eegayo marbaaxinta qaranka iyo miisaaniyadda iyo wixii la kharash lahayo ayaan qorshaan soo saarnay si dhammaan loo gaarsiiyo iyadoo mudnaanta loo kala siin doono sida marka ay dadkuna u kala badan yihiin deegaamaduna diyaar u yihiinna ka qayb qaataan mar haddii aad sahankan samayseen oo aad soo bandhigteen in tirada intaa leegi ay waxbarasho u baahan yihiin ma odoro sunbu waxaan idinka ahaayo daraasad mise waxaad haysaan qorshe aad ku hawlgelaysaan haatan oo tacliintii ku gaarsiinaysaan dadka u baahan qorshe shan sanaa wasaaraddu leedahay waxbarashada ayaa jira qorshahaas wuxuu ku xiisay qorshaha qaranka Soomaaliland daraasadan imika waxay naga anfacaysaa in la helo halkii markay imika dugsi cusub haddii la dhisayo lagu dooran lahaa marka rabitaanka qof ama koox imika waxaa lagu salaynayaa marka baahida halkii ka jirto barnaamijka waxaa noo qorsheysan in arday kasta reer Soomaaliland ah deegaan kasta uu joogo la gaarsiiyo waxbarashada iyadoo marka loo kala horaysiin doono mudnaantana loo kala siin doono sida deegaamadu u kala dad badan yihiin iyo sida baahida waxbarashadu uga jirto iyadoo marka arday kasta laakiin la gaari doono insha Allah ta'ala laakiin waxaa jirta dood ay qabaan dadka reer Soomaaliland qaarkood oo leeyihiin adeega waxbarasho ee wasaaradda tacliintu bixisa markiisa horaabu liitay oo uu tacbaanaha marka meelahan waxba ka jirin intaad wax ka bilaabaysaan miyaanay ka habooneyn meelaha ay waxbarashadu ka jirto inaad tayeysaan oo marka hore xoogga saartaan horta dee qorshaha waxbarashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay saddex tiir tiir waa fidinta waxbarashada oo qodobkan imkaan ka hadlaynay tiirna waa tiirka tayada waxbarashada marka markasta ma kala harayaan fidinta iyo tayadu ma kala harayaan tayadana runtii wax weyn baanu ka qabanay dhaliisha dee dadku wax weeyaan Soomaaliland waa dal xora dadku in wax dhaliilaan iyo inay wax sheegaan nagu madax banaan yihiin laakiin wax weeyaan dee iskuulada hadda ee kaleemka dowladda ay waxbarashada wasaaraddu ka mas'uul tahay heerkii loogu talagalay inaanay gaarsiisnayn baa laga yaabaa standardka caalamiga laakiin runtii tayada korba loo soo qaaday sanadkii hore waxaa la furay kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka 400 macalin baa ka qalinjibiyey sanadkan 800 dheeraad macalin baa ku jira waxaa la qaybiyey buugaagtii ardaydu ay wax ka baranayso hal arday iyo hal buug loo gaarsiiyey dugsiyada hoose dhexe oo dhan macalimiinta imika noogu jirta dugsiyada hoose dhexe marka la isku daro kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay 9206 macalin weyn macalimiinta 9000 waxaa tababaran 96% macalin baa tababaran micnaheeda tiro yar baa noo hadhay ilaa 30% macalin iyaguna tababarka kuwana u socday iyo kuwa sanadka dambe loo bilaabi doonaa qorshuhu wuxuu yahay in dhammaan macalimiinta qaranka la tababaro marka walaal dadaal fara badan baa la geliyey tayada waana wanaagsan tahay laakiin heerkii loogu talagalay ma gaarsiisna qorshahaygu wuxuu inaan heerka tayada gaarsiino insha allahu tacaala muddo gaaban fariinta kale runtii aan u direyna waalidiinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay tahay dugsiyadii waxaa la furayaa bisha 8-daad sabtida u horeysa waxaan waalidiinta ka codsanaa dhammaan ardayda gaadhay da'da waxbarashada inay dugsiyada keenaan oo wasaaradduna diyaar u tahay
أحمد أبو كورة أقاسمها قودة وزارة وحبرشة الصومالي لأنه خط كتلفن كما قال ده هرقيسي ورمي أيو كاسيها وتايلقي استيال فيروس كورونا أيها ضدك كوكالي في إن أي لقب صدان قابن الولاد حسوب سيدا إن قريها قاركوت كسو شقيان حرشة ماسكسك إيا إن لك الفقادو هل كددك قارنا أي أروسيا بكوليكتين قابك أونلاين كا حسي يشيش واس وحيتهاي شرعه محوك قبا أروسيا نوع عاسا وارين يسوي دينيان قارك ميدا شعب كنيجيريا ما دام وحي رادها قبل la saaray ay xaddidayaan tirada dadka isugu iman kara xafladaha noocaas ah arooshyada wariyaha BBC da Celestina Olulude ayaa warbixintan ku eegaysa lamaane isku aroosay habka online-ka waxa soo jeedinaya Ahmed Badar I love you endlessly from the moon and back I love you وجعل ويكون سليمان برت فيديوهات الزوم كلو يقانو ugu muujinayo reema olitoon oo markaa noqon rabta haaskiisa ayakun la yarema ayaa qorsheynaya in arooskooda uu ka dhaco hoteelka Sheraton ee caasimadda Lagos balse markii uu fayraska corona dunida ku baahay ayaa waxa cadaatay in reema oo ku nool kana shaqeysata dalka Canada aysan ku soo laaban karin Nigeria si ay uga qayb gasho arooska waxay ahayd xaalad murugo leh waayo waxaan filayay inaan dalkayga ku laabto oo aan farxadda la qaybsado qoyskayga waxaan xilli hore soo iibsaday dharkii arooska iyo kabaha waanu baahna diyaar ayay ahaayeen diyaar ku aha hees arooska loo diyaariyay baadirigii meherin lahaa iyo asxaabta qaabka online-ka uga qayb galaya xafladaasi ayaa ku la ayaa ka hadlaya waxa ku dhalayay go'aankani I just thought it shouldn't be making any sense waxaan isiri ma aha wax suuragal ah in aad arooskiina u baajisaan fayraska corona awgii because of coronavirus balse sharciga Nigeria iyo meelna uga ma jirto lamaanaha in qaab online isku guursan karaan heerka guurka ee dalkaasi ayaa dhigaya in lamaanaha ay kala dooran karaan aroos rasmi ah oo ka dhaca xafiiska diiwaangelinta guurka ama xaflad diimeed ka dhacda goobaha cibaadada ee u diiwaan gashan dawladda Nigeria garyaqaan Abisola Ukumbadejo ayaa markii lagu badiyay su'aalaha ku aadan arooska online-ka ah ayaa waxay go'aansatay in ay duubto muuqaal ay lamaanaha doonaya tala ku siinayso Abisola ayaa sheegaysa in ay muhiim tahay in dadka noocaas ah isku guursada ay durbadiiba raaciyaan hanaanka uu dastuurka ogol yahay si ay mustaqbalkooda uga gaashaan tan caqabado dhanka sharciga One thing with the celebration of a marriage under the act is that arinta guurka ayaa caadi ah oo aan wax dhibaato ah lahayn ilaa inta uu khilaaf ka dhex abuurmayo lamaanaha markaas oo sharcinimada guurka miiska loo soo saaro in guurku yahay mid sharci ku saleysan ayaa muhiim u ah maxkamadaha gaar ahaan marka ay go'aan ka gaaraan when dissolving a statutory marriage ayakun la iyo reema ayaa qorsheynaya in ay guurkooda waafajiyaan sharciga marka ay reema ku soo laabato dalka kadibna iyaga oo lamaane ah ay u guuraan Canada inta badan shacabka Nigeria ayaa arooska u arka munaasabad weyn waxana xafladaasi ay ku qarash gareeyaan kumanaan kun oo dollar warbixintii Celestina Ololode oo Ahmed Badar soo jeedinayay ayaa taasi ahayd dhigistayaal bal haatanna Soomaaliya iyo wararkeedii aynu ku noqonay shirka ay madaxda Soomaaliya dhawaan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa natiijadii ka soo baxday waxa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliya dadka qaar ayaa ba qaba inay guultahay in hoggaamiyasha Soomaaliya ay isfahan gaadheen iyagoo aanay ku dhex jirin cid ajnabi ah Maxamed Xaamud Maxamed Maax oo ka mid ah maansayahanada Soomaaliya ayaa tix kooban ku tilmaamay shirkii Dhuusamareeb waxa ka soo baxay sida uu isagu arko khadka taleefanka ee galdegob ayuu ugu warramay Cabdifataax Ibraahim Cagayre intaana wax kale ma oranin horta marka uu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa iyagana aan yacni weydiisanayaa nimanka mas'uuliyiinta ee halkaas ugu tagay wax fiican bay qabteen way u dulqaateen Soomaaliya intaa u dulqaadanayeen hadday wax ku heshiiyeen aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan doonaynaa heshiiska ay halkaa ka soo qaadeen nin kasta oo maanta nafi ku jirto oo Soomaaliyeed uu ku farxayaa ninkana hayaa kuma jiro Soomaaliya meel kastaa joogo meeshuu doonaha ka tirsanaado shirkooda ayaad gabay ka samaysay bal nooshe gabayganaad samaysay muxuu ah nimankii khudbadahoodii baan dhegaystay yacni shirka waan kula jiray waa ka maqnay mooyaane qalbi ahaan waan kula jiray markii ay shirkii aan hadalkoodii dhegaystay waxaa ii muuqatay adeer inaa nin maanta Soomaaliya inay xumaato
oo baabada raba inaanu jirin laakiin isku si aan loo arkaynin waan idin dhamaantiin dhegaystay oo haddana dhuuxay hadalkiiyee nin dhib badan walaalina ma jiro ama ku dheerayne ha yeeshee nin waliba dhan buu ka arkayaa awrka dheeliyane ha yeeshee bildhaan dheer indhuhu uma dhammaadaane dadar roob la moodaa jirka iyo xaajo dhalanteede wax shisheeya dhoodoobaya noo dhegdhami waaye dab inaan ka hadallaan rabnaa kuna dhaqaaqnaaye quraanjada dabiiqii hadday dhuuni soo aragto way isugu dhawaaqdaa si ay dhinac u jiitaane innagaa ka dhaadheer haddii laysu keendhigoe dhammaanteen haddaynaan dhulkiiyo dhowran calankeenna oo inaan isbidac taaganayn waa lasoo dhacuye nin wuxuu dhaliilaa jira aan kalena dhiibayne wuxun baad ku dhaawici haddaad dhagaxyo tuurkaaye dad anaa wax dheer inaad tidhaa way ku dhumisaaye dhiiranaantu waa waxaa hitler dhaafshay duuridaye waa loo dhugmaystaa siday wuxu dhacayaane horta dayda goortaad cabto baa xoorku soo dhacuye kala dhiban haddaad aragto iyo meel wax laga dhaafay adigoon dhaliilayn dadkii talada loo dhiibay wax waa layska dhaadhicin karaa kalama dheerayne dhanka kalena madaxtooyadana waryar baan odhane dadka nin isdhaliilaa ma jiro ama isdhiibaaye nin walbaba dhankiisay la tahay inaan la dhaafayne waana naga dhaxeeyaa gulkuye kaarumay dhalane kalaan dhiiban ruuxu yidhaa soo dhowee adigu ha ka dhiijin boogaha la dhay dhaawac baan nahaye dhammaantii habaar lagu yidhaa waa dhimo qure ducaduna duro weeye oo eebba kugu dhowriye mid waliba wuxuu kugu dhici saad u dhaqan tahay qaybtan dambe waxaad kula hadlaysaa miya madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha la hadlaya haa maxaa kugu dhaliyey in aad tixdan samaysid waxaa igu dhaliyey oo aan muddo badan ka soo hadlayay dadka soomaalida la yidhaahdo waxaad mooddaa in caqligii iyo miyirkii iyo garashadii ay burburtay baad mooddaa waxaad mooddaa ninku meesha uu wax ka arkaya inay dhow yahay ee aanu mustaqbalka eegayn baad mooddaa waxaana in badan ka hadlay oo gabayo badan ka tiriyey dadkii oo nin waliba aad mooddo ismaqal la'aan ismaqal la'aan kala dambayn la'aan bulsho u danayn la'aan waddankii ood arkayso dadkiisi inuu dayacan yahay dadkaas maanta meel walba ku burbursanay aad arkayso qaar biyuhu la tageen qaar barakaceen qaar baddu cunayso ay dowladeenni tabar yaraan awgeed inay baryootanta mooyeen ayna waxba u qaban karay ma isleedahay tixdan aad tirisay in ay wax ku qaadan doonaan madaxda waan dareemayaa meelo badan oo aan ka soo hadlay baa laga soo guuray meelo badan oo aan yacni iyagoo aad arrinta u kulushahay aan ka hadlay ayaa wax iska bedeleen hadalladaydii waxaa ka mid ahaa dadkaa jira haddana tuugsadaan nahaye waa tala xumaan qura waxaan taws u leenahaye wadayadan tiftaa waa inaad tacab ka reebtaane karaaqada badda idaa igu filan toonada qurehe waxaan ahay dadkaa jira haddana tuugsadaanahaye ummadda soomaaliyeed nin maamul haya iyo nin aan maamul haynin nin reer magaala iyo nin reer miliya waxaan ummadda soomaaliyeed aan doonayaa inaan yacni kula dardaarmo bini aadmigu waxna waa diidaa waxna waa jecel yahay waddankeennu uma baahna hata caawilo qof kale la siiyo uma baahna wuxuu u baahan yahay waddankeennu keliya innagoo is-aaminna oo wada shaqayna oo waddankeenna yacni sharaftiisa iyo dadkeenna dhowrna keliya baynu u baahnay waa intaankaynu u dhimanaynaa maxamuud xaamuud maax oo ah halabuur degan gooldogob oo khadka taleefonka ugu warramaya cabdisaax ibraahim cagayare ayuu kaasi ahaa wararkii ciyaaraha haddii aynu yara egno dhegaystayaal kuwa ugu waaweynee ugu door karoonna waxaa ka mid ah in feeryahankii mar ahaan jiray horyaalka miisaanka culus ee feerka dunida mike tyson uu dib ugu soo noqonayo tartanka feerka oo waxa ay guradaystari doonaan roy jones jr nin la yidhaahdo isaga ugu dhiso afar goor oo hore noqday horyaalka miisaanka culus ee dunida tartankan ayaa la muddeeyey inuu ka dhaco magaalada los angeles ee dalka maraykanka 12 Sebtembar ee inagu soo socota. Idaacaddii subaxnimada intaas ayaanu dhageystayaal ku soo gabagabeynaynaa. Waxay noo ballanaa labada duurnimo inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.